waa hagaag la yaabka adduunka baabuurta jacaylka ee dalka Mozambique. Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan haddii ay maqlaan baabuurka jacaylka ee dalka Mozambique qaab noocee ah ayuu noqon karaa. Haddaba warbixin kooban ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ka hadlaysa baabuurta jacaylka ee dalka Mozambique, waxayna qayb ka tahay la yaabka caalamka. Sidaa daraaddeed, haddii aynu nahay bahda Baahin TV, waxaanu goosannay inaan idiin soo gudbinno qormadan ka hadlaysa arrintan ku saabsan baabuurta jacaylka ee dalka Mozambique. Magaalada Maputo ee caasimadda dalka Mozambique, oo lagu tilmaamo kuwa ugu dibdhacsan qaaradda Afrika iyo guud ahaanba adduunka, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu liita adeega isgaarsiinta, isu socodka iyo weliba gaadiidka dadweynaha. Waxaa magaaladan ka dhex shaqeeya gaadiidka caasimadaha dunida oo kale ah, gaadiidka xamuulka, hase yeeshee marka la joogo magaalada la yiraahdo Maputo ee caasimadda dalka Mozambique, waxaad arkaysaa gaadiidka dadweynaha sida basaska, tareenada iyo weliba metroga oo kale, kuwaas oo ka shaqeynaya gudaha waddankaasi. Gaadiidkan oo badankiisu waa kuwa xamuula oo loogu talagalay 16-64 tan, waxaa loogu yeeraa gaadiidka jacaylka ama baabuurta jacaylka, waxaana ay ka dhex shaqeeyaan magaalada gudaheeda oo sida basaska iyo gaadiidka oo kale ee dadweynaha ay dadku daadgureeyaan. Baabuurtan ayay dadka ku dhaqan caasimadda dalka Mozambique ee Maputo ay magacooda u soo gaabiyaan Maylof, sababtoo ah waa baabuur badankoodu rakaabku ay u raacaan oo sida xoolaha oo kale loogu raseeyo. Ma lahan meelo la qabsado oo dadka rakaabka ayaa midba midka kale ugu dhow qabsada, waana sababta baabuurta jacaylka loogu bixiyey. Haddii ay dunidan ceeb ama dembi ay ka tahay in 30 qof la saaro baabuur aan ammaankiisu sugnayn oo aan waxyaabaha badbaadada ahi lahayn, Mozambiq waa wax caadi ah oo aan cidna kula yaabeen, waana gaadiidka ugu muhiimsan oo in qof uu ku qabsado oo uu weliba ku xajistaa ma ahan wax naadir ku ah halkan. Sidaa waxaa wakaaladda wararka Turkiga u sheegay mid ka mid ah dadka reer Mozambiq oo maalin walba ku safra gaadiidkan. Suxufiyiintan ka socotay wakaaladda wararka ee Turkiga oo iyagu kasoo hayaamay magaalada Istanbul oo gaadiidka dadweynaha ugu casrisan laga isticmaalo dalka Turkiga, maadaama dhowaan laga bedelay tareenadii iyo gaadiidkii hore ee gaboobay, ayaa aada ula yaabay baabuurtan waaweyn ee dadka rakaabkahi ragga iyo haweenkuba ay dushoodu ku safrayaan ugana kala gooshayaan xaafadaha magaalada Maputo ee dalka Mozambique. Haddaba haddii aad ka heshay warbixintan ku aadan baabuurta jacaylka ee dalka Mozambique, waxaa subscribe dhahdaa Baahin TV si aan mar walba kugu soo gudbinno waxyaalaha la yaab kale ka jira dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika.